وهجاد آدي هذا يوم هتسي هاي فرحان ودوانا كلاسو كل ماي مقالة قولي تشيد وكتر سن قبل كاوضل هدي داود هاد مغلي شرتي داد صومالي دو اي لحظة ووراب الهدل دوانا ايان وراب الهدل كلفتي سيكو سواركي مقالة بلي قبدلي او آم مقالة مدح دا قبل كهود نكاسي اولي لحظة حسن نور امره ما هو كلي وراب الهدل اسيدا لايشا يسيق قدي سنويقا ورمي waxa uu aad ugu xeel dheer yahay dawlad dhaqameedka iyo waliba xidigiska sheekadina dhaxmartayna sidan ayuu dhacday taaga saddexan igu bilow waxa magacayga leh xasan nuur amarre waxaan ku magac dheeray xasan jifil en xasan wax la ii sheegay in dadkii xoolaha baa dabiibto oo waliba khaasatan dhinaca kabista aad iyo aad ugu xeel dheer tahay en hawshaas sideed u gashay markii ugu horeysay marka ugu horeysay waxaan ahaa professor xaggan qoraal ku ah dhirta iyo qaabkan hidda dhaqameedka ah ee la qoro qoraalka marka fikirka waxaan ka helay oo aan ugu horeeyay hal baan kabay hashaana qashaafad dhudhunkii oo kala hunbaan adinka dul geliyay isla markiibana way ku socunba gaadhay marka xiraan u yar ooday dabeed kadib geeli muddo dheeroo qiyaastii la dhowr ilaa 3 sannadooda ayaan dhaqanka guud waxaan aad u kabi jiray nagu shaqayn jiray geela ilaa maa waqtigii uu nagu dhacay dagaalkii ugu dambeeyey gudaha ka dhacay IDIRkiina arrintaydu waxay aad ugu soo fiday xagga dadka marka imika deegaankan aynu joogno iyo deegaanka wadada cadeysa laxley iyo deegaanka wada bariis intaa ka dhexle iyadoo anba aan dee buko anba aan safiir iyo bixin weyna waxa ka jaba xagga dadka aniga kabaa geeluna dee waa neef xoolaha isagu dadka uu la qiimo maaha marka imika mucaarad baaba ku hawl saaku ugu dambeysay nimad waxay iga soo qaadeen balaag saakadan ugu dambeysay qaalin jabay oo daankaa ka jabay anigoo qaab yaro ku samaynayo inaan ku dhejiyo qori yar iyo loox yar iyo xabag isugu sameeyo qaalinkaas daankaa ku daaqo ayaa arrintiina nagu soo gaadhay oo aan leeyahay war waxaan maaha dee imika arrinku maaha kii dadka ah kii geeli ah iga daaya walaalayaal jabninka lafaha oo aad kabto mooyaane waxa la ii sheegoo kale ina lafaha madax oo kale dadka dhaawacyadu ay ka gaadhaanna inaad gurto taaseed u samaysaa waan guraa waxaana ku sameeyaa oo kale oo weliba aan aad u sii dawo dhaqameed qaabkan dhirta oo kale ee waxaa jirta qaar u madaxa faash kaga dhacay amba ilaa xagga kale ka dilaacay haddii kulka aan la soo gaadho dhirta isla markiibana inuu qofkaasi qaar kama mida ay magaalada iyagoo dhacsan markii aan sidaa u mariyay markiiba qayl tageen dhir laftan soo celinaysa soo toosisa qaar kale oo aan ku dhayo iyaguna dawo dhaqameeda xagga madaxa iyo xitaa xagga tolmaha xaggaana aad baan iyadana waddanka waxa dii horta ku nool oo dhan intaa dhakhaatiirta waaweyn hargeysa ka sokaysa aniga kulkul baabi maa jaysii soo diraanay dhahan kaalado dadkani soo dhaadhaco xagga ka shaqee marka aniguna dee dadka waan isaga daneeyaauno waxaan idhi warniyow caalamku ma aha tan waa laga tegayaa ummaddan aan la noolahay ayuun baan u daneeyaa sidaa waaye tii guridda iyo kabniinkii gartay dhirta marka aad isticmaasho iyaga maxaad ku kala garataa markii hore sideed ku ogaatay waxaan ku ogaaday aniga oo yaroo maydh iyo xiis iyo joogi jiray nin aad dhirtan iyo waxaan ugu shaqayn jiray oo allah u naxariiste adeerka ahaa oo ninkan waxyaabahanuna ma aha wax baratisa ma aha qaybahan imikaana waa ku shaqeeya markaad sii qiyaasto waxaad moodaysaa qaarkood inay karaama ku jirto sababtaas imika waddankan aan ku noolahaa oo dhan waxaa laga yaqaanaa sheekh alfaa waayo ninkaasi ayaa markii aan yaraa wixii tusi jiray dhiraha qaar ka mida qaar qoladan xagga imika junuudaha jinkoo kale loo isticmaalo qaar loo isticmaalo xagga lafaha qaar loo isticmaalo nabaradan ay dhakhaatiirtu markiiba kula cararaan dadka ay yidhahaan waa kansal qaar bas qaar loo isticmaalo ilkaha cunitaankooda cunaha iyo xoqadoo kale qaar loo xitma waxaasu markaa ibari jiray waxaanu yoodhan jiray insha allahu markaad afartan gaadhabaad ku shaqeyn xagga dhirtan ila maana afartan gaadhaba maan bilaabinba marka dhirtaad isticmaasho tusaale ahaan kuweba ka mid a waxaa ka mid a kuwa lafaha kuwa dhiig joojinta
kuwa geela loo isticmaalayo kuwa dadka loo isticmaalayo mid walba way leeyihiin marka waxa daba cajiib leh geedkan madaxa la saaro ayaa nin anigu Vietnamski gaadhi booyada wata ayuu nin igu yidhi niyo gaadhigii ka soo dego markaasan ku yidhi dadkii wax weli baan gaadhigin la gaadhaya warba ka soo dego waan dakhranay geedkii soo saar gacanta qabto waxaan ku yidhi geedka waa kana la baxnayo sidaa yeel dibadnaadhigaagi neefka gowrac ku dar inaan kaaga madaxa iga saar dheh dabadna isla markii aanu aan bii shubayo sidii yeelay bartan banka ahayd oo ninku waxa la yidhi koomu ku jira isla kolkiiba markaasaan ku yidhi geedka iga daaday inaan nagaala noo sakhreeyo dabadna waan ku noqday ninkii oo koomi ku jira ayaan ku yidhi war ka sii mayd markii laga maydhoba isagoo indhaha kala qaaday ayaan sidaa u mariyay intan gaadhigii kaga duul tegayo kulka suudi nakar hadabaad gumburuuqayl tagtid dabadeedna waa geed maxaa la yidhaha geedka magaciisa markaa geedka geedka waxa weeyaan geed dee dadka in loo wada sheego dhirta maaha sababtaasoo ah haddii imanka dadka dhirta loo wada sheego waxaan way isfasaqaya laakiin si gaara cabdisalaam kugu sheegaya hadaa la ka dhigo intayna kalaama bixin laakiin dad fara badan waxay tilmaamaan in dee aqoontii dhirta loo lahaa iyo dadkii yaqaanee ay sii yaraanayaan oo haddaan laysu gudbinin dee markaa in aqoontaasi oo dhamme ay lumayso adigu taa ma qabtid miya mayo waxaan anigu aad ugu wanaagsanahay intanoo kale imika hadday raacdo dhirta kama qarsado dadka qaar baa markay dhirta la soo baxayaan dhinac u baydha dadka waan ka dhex guraa laakiin dadka waxaan ku yidhaha aniga waxay igu lifaaqan bal sidaasi dhirtan dadka ku sacayna waa kuwane bal idinku qaada marka dadku waxay soo tijaabiyeen inay karaama ku jirto oo noloshan imika intan anigu aan noolahad oo kale ay ku karaamaysan tahay dhirtanu marka waanay tijaabiyeeno iyagu caafimaadka way ka waayeen iyo sancadii ka doonayeen waxaa kaloo la ii sheegay in aad wax badan ka taqaano cilmigan dee hawada sare ama xidigiska bal hadda taasna wax nooga taabo waxa weeyaan nin kastoo isyidhahaa waxbaa taqaanaana inay ka horeeyaan dadka aqoon badane taasu waata cilmiyan ee xadiisiga ah laakiin anigu imika waddankan dhan aanu ku nool lahay nin la yidhaaho cabdilaahi gaafuuniyo galbeedkaa jira bariga yaalowadada waaxla layidhi dhulkaa jooga iyo oday skaindhabeeloyna dhegjar la yidhaho imika xaggayn iga xiga saddexdayadaa nin oo aniguna markii aan dhashay odaygaas wiili baa layidhi ninkaasi haddii uu cimrigiisu afartan gaadho waxba weydiin doonta godkaana wuu dhasha ayaa jira marka waxaan dee aqoonta intan ka aqaano waa kow marka ugu horreysa meerayaasha marka xigta 28 gud ee dayax maro marka xigta dabaylaha marka xigta tirada habeenka soomaalida oo 365 habeen ah dee sida islaamka 7 ayaamood bilaha islaamiga ah marka waxa weeyaan waaye tameerayaasho kale maxaad nooga sheegi karaysaa meerayaasha waxa weeyaan meerayaashu dee sida anigu aan marka dayax yacdeed lagu daro waa 9 laakiin imika subaxan saakaah oo kale markii 2 meero qudhaba imika ayaamka 7 inala jooga mid weeyaana salaadu halkaa ka soo baxaa mushtar baa la yidhaha midna waxaa la yidhaha oogla la yidhaha xaggan makhribka galabnimadii ayuu ka muuqdaa oogle iyo libca muxuu ahaa ooglena waa la yidhahaa libtoona waa la yidhahaa oo xaggan galabnimada ka muuqda intii kale waxay ku jiraan dhicitaan iyo wareeg ilaahay uun og yahay oo laba iyagu way wareegaan kolba caalimka ilaahay meel buu geeyaa oo laga arkaa xidiga la yidhaha saxal waa xidigyada wareegay kolba qaarada caalamka meel lagu arki karo marka gobolku ka dhaco xidigtaa la yidhaaho dagaarsaynlina fadhigeedu waa hindiya laakiin kolkol ayaa afrikadan dhexe sidaa uga soo wareegtaa oo caalamka ay waxoogay socotaa haddana ku soo noqotaa xidigta la yidhaaho shukra taasuna imika waxay ku maqan tahay qorax 30 habeen ayay imika dhacsanaydii la socotay shamsa qoraxda afartanna way la joogaysaa dambe halkaasay dabeed ka soo baxaysaa marka halkaa markii ka dhacdo ay xagga qorax subaxeeda ka dhacdo ay ka hooyato 7 habeen bay maqnaataa xaggaa markii ka dhacdana 7 habeen bay maqnaataa marka imika 7-kii
أفرتن هبين كب بعدي أي حق إنك صوب حيساء إن حسن وحق الله ليش جايين إن سد هذا ذي وقبته إن أي سكحرين يقفك يحل قد رشوا طبعا عد قفك يالنا إياه إن وحيا بهاس ما سامين بيسكلي هذا إلهي أمضى وسميستير النبي آدني أدمي ذكرنا ولا أنت كتر اللي كتبوا حين بدلته سدي دي اللي بعدين كأجود مركا هذه يشرع له واحد هذه سبعة هذه يشرع له بقفه بدنو كونفروت الشيء كسم يأكله بدنو بور مور كلاود الشيء وأنا عمري جود بعده ولا كلا ده فلي صنو يستجعل بكره لما ضاقف مهركا سين يسكوت محل قصة وقاعد كريا إنه يسكوت جود الشين لما بقف أنا دول جود يسكوت تأكل نو وشكت أنا وأكل جود إن أنا جو حد الشين مارش لبي اللي بعدين كذي لحي لحدك تصارهان ماي أريك يقول نقول يعني جوكلا مارش تاسو واحد دونه سمسكح له قاد لوجش قيسيه لقونا فريسيه بربيش عسي حاجة مركا أي عربي كقبلته وواحد اللي دونه يا بل هل كي كفر يسنكرته وأنا وقت دير بأنا كسب جدي يا مركا واحد ويا قلت كن ضيحة يبى الله يستقبل السنة يا ضيحة يبى الله يستقبل السنة يا سديدي لا تنك جد مركا ضد كان هذا كيسو وحيس إن سديدي لا تنك جد محد وجد شيء ده حسنا واحد وجد شيء ده إلهي وحو عبرت قد كلا رافو عار وقد رقي دمر وحي كده شواقان يبالي لي مركا يفك هدي يمادان وحي كوحي تبقو ذن وحي لي هدي مال كورنا لوضسيو وهدي إلهي دي كيسي هدي إلهي باكو شقاله هدي يتشرال واحد وران كرتابا لي إن حردي سيمارت وحيس مرر لقام تعب كيسو وحي كلو يسكوحي قمران يمريق دير إلهي بانا دي قدت كان بشر لقاي وبين آذن مصامين مركا مريق دير وحول بو مريق دير مرنا دي الهي مبا هدي بيدك سيد كتبت كتبت على علمك سهد قرمس وحي حيقا وبي حول الله داتك واتك مقش وحي كوي كتب ببع ويضن حد قمله تاسنا الهي باكو علم له مركا وحي كرو يدنا حكتا ناف مدوبي ويلك كدشا ناف مدوبي كدشا لولدك تسافر لوغي يلا hadiis kale reerkii isagu ba kaliya uu hadhabay naaf kimidu waxa ku xiga god kale raatar ya tarna tolka dadka u dhalaba baliiro kaasna waa wadad horkace marka hadaba waxaasi iyadoo aynaan inagu inaynu ku dambaabnaa inaan jicleen oo arrimaha ilaahay tasarrufkan uu iska leeyahay oo xagga ilaahay ku xiran tahay gudadkana saasi cabdisalaan oo kaliya marka gudadku dadkan aad arkaysa ilaahay abuuray ee caalamka sidan u buuxiyay mid waliba caalamku wuxuu kaga leeyahay xagga duruufaha iyo xagga marka kutubta loo yeegaayo la leeyahay qofkaas waa maay qofkaas waa turaabi qofkaas oo magaranaysa duruudkiisa waa xagga biya xaggan waxaa loo yeegaya qofka sideed ummada dhan ee marka intaa inagu xirxiran leh sideed iyo laatan ka gud qof kastaaba kii ilaahay ifka ka keenay waa nasiibkii adigu keebad dhalatay marka sideed iyo laatan ka gud anigu waxaan la shigood kale raafo caar فعر وانا قلت كستيدي لا تنك قد ضيح مرو مضح دو وواحد اللي يقولها حق عربي قانا واحد اللي يقولي أسد أسد بل يقولها مركا تاريخ دانك لي عادي حسنا ستيدي لا تنك قد ستي سوا فقيا ستيدي لا تنك قد دي واحد سكوا فقيا بيش ويكو بلاتي كو ويكو سعون يساعون تيري ايك بكو بلاتي حبيبي او وابي اللي بضم ميت برصد حدا ميت برشان تميت بال ساعة سوى قصة عني سامو وقتها يا مركا حالي طوالة وحيو قدن بيسي حالي قدن بيسي تايو حيو وحيو تشوغي ان فرور عرير قد كالله يراهو ايو حالي تدي يحيو تاقنا عاونا وحيو تشوغي تشيد بربار هبين دمان وحيو تشوغي تشيد قبر لي هبين كوحي قوحي تشوغي تشيد درق لي هبين كوحي قوحي تشوغي لوقت هبين كوحي قوحي تشوغي رب دنبا maxay kala yihiin markaa meelaha uu joogay jeegaysa magac guud waxa la kala yiraahaa kolka ugu horeysa waxa la yiraahaa faraaci toddoba god faraaci baa la yiraahaa toddoba godna naafa la yiraahaa toddoba afar godna dirir baa la yiraahaa maxaan ku dhahaa afar godna waxa la yiraahaa daalalo lixna waxa la yiraahaa cirir isu gee marka isku soo wada celisana waa 88 kun haa saasi marka magac guud godadkan day xumaraa shantaasi shanta magac bay leeyihiin هاي اللي بيتون كم بلودي عادي جل حساب صدوا يستدي لا تكا جود سبب سوا فقيا مك حسن واحد سوا فقيا ترى جود واحد ديت ترتاء ويسوا فتشنا
marka waxa la doonayaa saas oo kale maskaxda laga shaqeeyo si ay soo waafaqayaan laakiin bilahan ku sheegaya saddexda bilood ee dayreen waxay ku bishaan laba god oo la afarta dirka iyo laba god oo daalala iyo saddexda dayreed ku bishaan laba god godka ugu dambeeya maran la yiraahdo iyo afarta iyo lixda cirirkana waxa ku bisha jiilaalka toddobada faraacida la yidhahna waxaa ku bishay guga toddobada naafaal la yidhahna waxaa ku bishay xagaaga saasay isu qaabilayaan marka 12 bilood way ugu dambeyntii xasana waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo dee la ii sheegay in hibooyinkaaga ay ka mid tahay inaad u dhaxayso dawaraabaha oo kale iyo dadkoo haddii laysfahmi waayo aad adigu kala dhex geshid adiga waraabaha sa isu fahantaan taasi waa wax jirta marka ugu horeysa waxa weeyaan qiyaastiisna sheekada ku maqlay waxa leeyahay markan yaraa sida waraabahan ucii jiray ilama sagaalkii markii sagaalka sanadihii meelaha joogay sababtaasa hooyada waxaan ka soo gaadhay iyadoo islaamaha ku leh inaan ka waan ka naxaado habeen habeen ba soo waraabaha uciyaa midda kale annagoo cadaloolayna ayaan sahab oo yaryar baan ku soo cararnay odayaashu laleeyay reeru hal guro la arrisanayo beri markaasan ku yidhi abtiyo laba waraaba ciyayaa wuxuu yidhi ku dhadow isoo gaadh qaalin iyo qaalin baan meel kuur joogaayo dabeedna markiibuu kaga siiyey cabaad kii ruuray markuu soo galay qaalinta baanu qalanno u dooxay ugugii baanu siinay sabeenon reerkii kow midda kale dadku waxay yidhahaan qofku wuu isqaawiyaa wuu isdhex tagaa anugu waxna isma qaawiyo meel shikistan joogo foox yaruu libaanahun baan qaataa markaan waraabaa doonaya xalay ugu dambaysay reer agteeda ah qoladan qaalinku ka jabay ayaa igu soo kalahaday anoo islaha ku kalah gabadh baa ka bugtay reerkii ilaahay unbaa yaqaana habeenka xalay wuxuu ka sameeyey aadhiga wuu isu daatay unankii iyadu way isu daateen dabadeedna gabadhi dabadda u soo baxday iyaduna way qaylinaysa ciraashkaana laga keenay nabsadana waxaan ka doonay gabadha aynu jinka ah ka cuno dabeedna wuu mushaxarada ayaa lalalalala kulba wuu isla jiidhaya ma garanaysaa ta kale laakiin xasanow marka leeyay waa waraaba la hadal qofkaasi maxaa lagula hadlaa luqad nooceeya waxaan dee lagula hadlaa codkiisa qofka yaqaano unba la hadlaayo uno halka hadduu imika uu ka yidhaaho inteenoo dhan oo shira ayaan leeyahay imika waxaa siin la yidhi waraabo masalan waa dareen ilaahay keena sababtaasu ah markaaba waxaan odhanayaa waraabo wuxuu leeyay waar waxaa siin la yidhi qaybtaana waxaa hadaba ugu cajaayib badna dee markay dadka islaayaan oo ay qoladii geela kala laayeen xabadda la daba jabcsataa imika waa nabad xoolahooda lama soo xariyo dabadu ka soo kaxay haddii kadib jiraa waxaan idhahaa war dee nabadee nabaddu baana ugu qurux badan ya saad garamis marka qaybo caynkaasa ayaan ugu dhex jiraa nafteedu markay doontana baalka horta ma wanaagsana barashadiisi oo aakhirtu waxa lee horta ninkan afyaqaano ma sheegeyno meelaha kale kaga baruurta mooyaane saad garamis laakiin aniga uu sheego arafadii saddexaad caloosha layga qala anigoo gaadhi laygu qaaday oo qaar nin kabay kii kalena haddana gaadhi laygu sii sidoo gumra ku soo noqdaba halkan isoo taago wuxuu yidhi war ninkaa kabi may sidii haadhadde imika runta isagii dee ninkaa ninkaa kabi may sidii dhakhtarkaad gelaysaa kusi dhiman mays dabeedna marka labadii mataano taa isku hagaajiyey san yaro carraala la yidhaha gumburahan u jooga ay taasuna ay hadhimeen labada indhood waxba ka arki waayo dim markaas inta saa wax ugu yaro maluuqay ayaan ku yidhi waa ninkaa u geeyey inaa aadanio layma qorin kane intan baashaa u dhacay halkiiba ambalaas laygaga qaado ya marka hadda horta waxyaaba mashaakila weyaan bahalka qudhiisa marka aad si yar magaranaysaa laakiin ciidiisa say isu qabtaan dadka waxay isu qabtaan dadka qaar buu khayr u yahay qaar xooluhu ka yar yihiin qaar buka waxyaabaha isagaa sheega markaa uu reer u dhaco masalan reerku su-aashka tuudan idha maxaad ku samaysa isagoo ruuraya buu dhahaa fasal caynkaasaan ku gala waalidiintoodii baan dhexlin xoolahan ayaanu ka dhexlin xoolo dhexala xerada ku jira xitaa sakada lagama bixiyey buu leeyahy waxba lagu yar cadaadiyey xitaa wuxuu odhanayaa baadida ayaa reerkan rug u lahaydo way xalaalaysteen xitaa waa ribo cun oo waa qolada caalamka wax ka soo cuntay afmishaariintaa marka waxba halkan reerkan ku yara biiru odhanaya qaarna wuxuu odhanayaa innaa lila kaa waanu u ducayne furuhiisi baabanu ahayn haddaanu neefka ka qaadanay qaar bukayna an cashir kelaba loo dooni maayo odhanaya neefka u kala cararayaa laakiin imika waraabahan joogaa waa waraabo galbeed ka yimi oo reer nadiir baa la yidhaha waa waraabe allay badiyey dhulkan joogi jiray gaagaabna
طب إنه وابهل بلا شرعيه نيله أو مرهرو كل اللي يسقونه صدف كوكب آل وقبلوا يكون سوى فربدين واحد لهم وكدي آكل يورد أي نذير يكوش يني الضبي اللي ينا قيتب رئي هلول يدين يعجي يرهر بليد ما قاعد يفربدون عين كاسب اللي إن حقي مركا كل دجان حسنو قاردها الصومالي ينبي ينبي كل دجين قروا اللي بوح الله ده يمد كبيره عضوه يده حرورة وأنا سوق ميل تينهم بدول هاي يولي يقار كهو سيفقي الله يرحمه يا مركا طبعا إن حسنو تصومالي دو أيش كحد يريان ورابها هي مركا تشينكو كلا محاكي تشريكولاتي أديقو قانتها أنا جاي مكذا نبسطك جورجي ودارتي ما كوش جاي إلى هبة أمرت أمرك إسكالي كواح بحيانه وعله نن بني بدين ديدا إيران كن شو قول هاي نن تاوح كسوق هذه هرجيسة تجيب كتيرة ولا ماذا مرك القرآن كوا آخر ده وحنا نحسن شوف لمن وجد تجينا نكيب مكذا جورجي وجلس في هذا اللي هذا ضن ونوي دارت كو أنا كوي من كرم ما يلام في الدنيا رب كوا واحد رأيو علاب تنا ما هيو إما كسوسي صعدة هذا قول عود كوا آخر يو كبر ده سوي شقتي جيسة مرك مدكلا قول هذا ماذا حسي عادقنا قول هذا نكوش يجيم بنوبيريه وهم بلال ورهبلو شركن وحكي قبت الله الله ما يقصون قن من نورنا يا مرك فريرو ذكر حيران تعال معناه ذنو عين كاكوانا الحسن أديات بضمها تنت